nabadgelyo. Ninkan aad arkaysaan sheekadiisu ma aha mid sahlan, hase yeeshee intaan isaga gunta hoose u degin, marka hore aan dulyar mar ku sameyno xaaladda cakiran ee ka taagan barta TikTok, laakiin adigu aad u aragto mid wanaagsan oo ay tahay in lagu maadsado. ficilkan hadda aad arkaysid ee gabadhaasi Soomaaliyeed ku hadaaqayso iyo kuwa kale oo ka xun boqolaal jeer ayay sheekada ka soo uskantay. hase yeeshee waxay imaaday oo markii dambe ee dul istaagtay suubanaheena nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam in afka loogu gafo iyadoo aan sheeganayno inaan nahay ummad islaam ah. ninkan dhalinyarada ah ayaa barnaamij live ah soo galay isaga oo uu qadka kula xiriirsan yahay nin kale oo habdhaqankiisa aad looga deeriyay. inkasta oo aanan doonin inaan si hoose ugu fogaado ninkaasi, haddana ninkan iyo ninkaas oo wada ciyaaraya ayaa hadallo nacayb ah aad u khalifsan oo marnaba uusan geynin suubanaheena Maxamed calayhi salaatu wasalaam hawada soo mariyay. ma aysan ka muuqanin wax naxdin iyo walwal ah. ninkan aad arkaysid waxa uu joogaa magaalada Hargeysa, hase yeeshee dadkii reer Hargeysa oo aad u careysan ayaa dhambaalo handadaad ah iyo sidoo kale eedeymo hawada u mariyay. fariimihiisa moobilka ayaa buuxsamay, meel uu istaago ayuu waayay, xaaladii ayaa ku adkaatay ilaa ma isaga oo hurdaya xitaa uu ku soo qarwo in la dul taagan yahay oo dad careysan ay doonayaan inay dhibaateeyaan. waa uu adkaysan waayay, hase yeeshee Ilaahay wuxuu mar kale qalbigiisa soo geliyay adoonkiisa inuu qalad ku dhacay. isaga oo ka hadlaya arrintaas waxa uu sheegay inuu ahaa nin aan jawigiisa wax caadiya ku sugnayn, laakiin habeenkaas markii uu nabigu u gafayay boqolaal qofood oo ka mid ah dadkii daawanayay way u qoslayeen, waxay muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin, ma aysan muujinaynin oo kama xanaaqayn, way ku sii adkaysanayeen inay muuqaalkiisa daawadaan. qaarkood ayaaba iska daa taasi u gadaayay waxyaabo giftiga la yiraahdo ee TikTok aad looga tuugsado. qof ayaa lacagtiisa ku bixinaya laba qofood oo midna nabigu u gafay midna habdhaqankiisa uusan ahayn mid hagaagsan. way ku raaxaysanayeen. halkaas ayay maanta maraysaa bartii TikTok ee aan u arkaynay meel wanaagsan oo lisdhahay dhalinyarada fursad ayay u tahay inay maanta ku baashaalaan, ku soo bandhigaan fikradahooda iyo afkaartooda. ciil dartiis ayaa markaa arkay ninkan siduu u hadlayay dhunta kala go'day. hase yeeshee alxamdulillaah oo Ilaahay ayaa mahad iska leh inuu ka soo noqday culimadaas nooga aqoon roon waxa ninkan shariicada islaamka ay ka qabto. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. والله وبالله وتالله إله ساس يسري عن بان كدارت إلهي أبو رتبان كدارت. والله وبالله وتالله هبين كان نبي عاي. والله إنا الميل المري يميلان شوقين دل يراو قلت كد عيبان هاي الشيطان بقى قرحيي إن ما هذا الرجال حالك يقول عادي ما هين. إلهي كبقى في اليوم أنا تكتوك صور سوا بالشبعان. إلهي برطه بذكر لا إله إلا الله محمد رسول الله. يقرأ الله حبيبك إلهي يقرأ الله حبيبك إلهي يقرأ الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي كبقى وبالشبعان. إلهي كبقى والله وبالله وتالله إلهي حنيا ملاحقة كان هذا الكيسي هوري إيه هدي هاد وصول عبتبا إن إنتاس أي وقتها alxamdulilah se mar kale aan ku celiyay hadiiba uu ka soo noqday qaladkii uu ku dhacay oo uu dareemay shakhsiyan intaas ayaa muhiim ah. balse fariinteena isaga kaliya ma quseysay, waxay quseysaa boqolaal kale oo dhalinyaro ah oo runtii dhaqankii wanaagsanaa iyo sidoo kale xadgudub joogto ah maalin kasta u geysanaya diinteena wanaagsan. bariiska nolol maalmeedka ah ee TikTok laga helo dartiis ayaa loogu dhacaya godad waaweyn oo hadhow ay adag tahay in dib kor loo soo fuulo. adduunna waa dhuminaysid, aakhirana ma haysin.